run ahaantii qadiyadani waa qadiyad maaragtay aad u dhib badan oo culus oo nagu soo korortay ayaamihii ugu dambeeyey hadda dalka xaaladiisu ay maraysay. Qadiyadan marka la fiiriyo kuma salaysna ama kama bilaaban xilka qaadista taliyaha nabadsugidda. Waxay lahayd wax ka horreeyey oo dhacdo ah, dhacdadaasoo ahayd gabadhii allahu naxariistay ah ikraan taariikh faarax, aniga oo jecel marka ugu horeysa inaan uga faa'iidaysto fursadan aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga himilo qaran iyo madaxdiisa sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaan u tacsiyeeyo Ilyas, inaan u tacsiyeeyo ikraan tahliil. Runtii waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo murugada iyo culayska soo wajahay reerka ikraan oo ugu horeyso hooyadeed iyo qaraabadeeda dhow. Waana wax runtii laga xumaado, waa wax laga murgo in qof maaragtay ilmahaagiya uu si sahlan lagu yiraahdo wuu ka baxay noloshii oo maaragtay meel lagu sheego lama yaqaan. Intaa kadib ikraan sida la ogyahay muddo ku dhow 70 cisho baan filayaa in lala aawarkeeda. Qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo markii horena dee bini aadamka xuquuqdiisa la ogyahay meesha ay gaarsiisan tahay ama Ilaahay gaarsiiyey, in dowladdii ay ka tirsanayd iyo hay-adihii ka shaqaynaysay ay yiraahdaan 70 maalmood kabacdi ay soo qoraan waraaq yar oo 2 baragraafa oo ay telefishinka qaranka kusoo qoraan ikraan waxaa dilay argagixisada Shabaab, oo ay u quuri waayaan intay xataa soo istaagaan waxay ahayaan inay dadka u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan. Runtii waa shay murugo leh oo falkiina kasii dhigaysa fal maaragtay argagix leh oo aan aad iyo aad loo rumaysan karin. Kabacdi waxaa sii qaribay nimankaana waxa ay sheegeen hay-addu ciddii ay yiraahdeen waxbay dishay oo dabeecadooda lagu yaqaanay waxa ay dilaan inaan iyaga loo meerin, oo iyaguba ay sheegtaan oo marka horeba ay uba arkaanba inay fadli gaara u leedahay inay maaragtay dadka u sheegaan inay hebel dileen ama ay hayaan, inay yiraahdeen anagu shaqo kuma lihin, gabadhaasna mana soo gasho. Arrintaasi marka waxay mugdi gelinaysaa guud ahaan kalsoonidii hay-adda lagu qabay, waxay mugdi gelinaysaa maaragtay dhabahaanta waxa ay sheegeen iyo raadraaca. Marka dee mas-uuliyad baa ka saaran ra-iisul wasaaraha in uu markaas qaado tallaabo kale oo uu ku raadinayo in uu maaragtay helo xaqiiqada jirta ee ku gadaaman ikraan qadiyadeeda. Saameynta xiisadda khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo aragtidaada? Runtii waddankeennu hadda khilaaf ma qaadi karo, inagoo og inaynu meesha aynu marayno ama dhibka hadda lasoo maray oo hadda laga soo kabanayey. Waxaan ognahay halkan in qalalaase ka dhacay, in ilaa iyo gacanka hadal ay gaartay. Tanna haddeer waxaad moodaa dhabihii hadda aynu ka nimid inaynu dib haddana ugu noqonayno. Khilaafkan wuxuu noqon lahaa haddii la helayo hay-adihii loo noqon lahaa sidii maaragtay garsoorkii oo kale oo aan dhisnayn maxkamad dastuuriya ma jirto, ma jiro hay-addii dalka ugu sarreysay ee baarlamaanka oo iyaduna waqtigeeda dhammaaday oo aan shaqaynayn. Marka waxaad moodaa khilaafkani inuu noqon doono khilaaf baahiya oo u eg in labada mas-uul oo ah golihii fulinta oo hadda khilaafka uu ka dhexeeyo inuu nin walba uu jabsan doono barka ka amar qaadanaya, taasoo keeni karta ilaa gacanka hadal inay gaarto, xasilooni darra inay ka dhalato, in maaragtay dhib kale iyo culays kale ay waddanka ku timaado. Marka waa arrin aad iyo aad culus oo aan la filayn lagana filaynin haddana dadkii mas-uuliyadda qaaday ugu sarreeya dalka inay halkaas ay marayaan xilligan kala guurka ah. Ma laga yaabaa khilaafkan inuu saameeyo xaaladda hannaanka doorashooyinka dalka iyo xaaladda waddanka ku jiro ee kala guurka? Shaki ma leh inuu saameynayo, shaki kuma jiro, sababtoo ah waqtigan oo hadda doorasho la rabay ama wax ka bilownaayeen ama la rabay inta kale in la dhammaystiro,
خلاف كان وحو كينا يا إني سيتشي تنتو أو أي مجد سيجلسو أول با يدون دورشة دا إيسان كم مغنين رابطان فربادن أو لوغو جرا حق يدا أو أد مدس عقا تيدا إن أول با أي كجرتي هدانا خلاف كان وحو كينا كان عمر مرسيا كالي أو أي دورشة دان السيد داهدو أو وقت كيد عدان وايو تاسنا وحاكسي دالان كرا إن دولديه الدنين هي دورشة دا هدي وحكو بحينيين أي دقالة بحين وايان وحاكينيسا خلافية عصبه وكالي أو أن هدا أن ساحظة أول إنه بلودان مركا آدي آد ديبك وقوين بيكيني كرتا أو كرد عدد دورشة دا حيلي قادة لفلايو محوية هاي إن حالكا إن حالات دا هدد كتاقن أرنتا ريسو سارها إيما دحوينها سالكا كوهيسا حيلكا قادستا نبت سوقيدة هقانكا قسرين een horta runtii anoo ayaan daran u arkaa in maareeyta qof xil laga qaaday hadda een adduunka loo rogo xilkaana waa meerta cid la dhalatay oo hadda magaceedu ku qoran yahay oo ay tahay inuu een ku fadhiyo cirka looga soo dajiyay ma jirto dadka xilka waa laga qaadaa een xilkana dad gaar ah ma laha een hase yeeshee xalku waxaad moodaa inuu noqonayo ugu horeen sharciga in la dhowro iyo wixii lagu heshiiyay dastuurka dalka u qoran een in maaragtay een nin jacaylaysiga een laga waantoobo isla weyninka iyo maaragtay ana adkaadeeda een aysan shaqeynaynin xilligan hadda la taagan yahay tanaazul iyo in la muujiyo oo qarankan loo tanaazulo dadkan dhiban oo iyo wadankan maaragtay een farajeelka ah oo xaaladiisu aysan maaragtay isku toosnayn in maaragtay khilaaf loo dhaliyo een qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo naftiisa la raadinayo oo dastuurka 31 qodob oo kamid ah ay ilaalinayaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa oo marba dhinac laga eegay noloshiisa xurriyadiisa waxbarashadiisa dhaqaalihiisa maaragtay dhan walba laga eegay in simbali inta la yiraahdo qofkii dhimay haddana markii la yiraahdo waxa la iska weydiiyo in maaragtay waraaqo la iska soo daba saaro waa wax aad iyo aad ila xun marka arintani kaliya waxa halka noqon kara maadaama hay'adaha dastuuriga oo kale oo dadkan kala qaban lahaa isla shaqeynayeen in iyagu madaxdaani ay tanaasul la yimaadaan miskana saaraan isumuqashada ka bacdina maaragtay ay halka fikaraan iyo dalkaani sidoo uu ku badbaadi lahaa adeer lahayd dibka kale oo maaragtay ka dhalan kara istiidjiidkan wuxuu noqon kara in faragelin shisheeye markaas ay timaado maadaama dadkii dalkan lahaa ayaa waliba madaxdii ugu sarreysay haddii xal la iman waayaan in maaragtay la soo farageliyo noqonaysa taas oo runtii in badan madaxda qaranku ay oran jireen waxaanu soo xirnay dhambaan albaabadii dalkan faragelinta lagaga hayay inay hadda banaanka u soo dhigaan in la farageliyo marka wadankan doorasho degdeg ah in la geliyo si xal loo gaaro ayuu noqon karaa sida ugu habboon oo laga bixi karo azimada hadda taagan.